ururka ceega community action oo ah urur ka shaqeeya gobollada soor sanaag iyo cayn iyo degmada ceegaag ayaa deeq raashin iyo lacag iskugu jirta gaadhsiiyey dadka ay abaartu saameysay. Deeqaasi ay ururka u soo wakiisheen Sheikh Maxamed Cawil Cali, waxaana hadalada iskaga dambeeyey Shaafi Raage iyo Caaqil Cawil Cali. Halkan waxaan ku qaybinaynaa caawimo jaaliyadda deegaanka ceegaag ka timi oo ururka ceegaag community action ay hogaaminayeen. Deeqraashin abaaran ku qaybinaynaa oo aanu gaadhsiinayno dadka jilicsan ilaa ceegaag iyo hurufadhi iyo ilaalada. Sidoo kale taasaanu hadda halka ku fulinaynaa. Sidoo kale hegla ka dhacday iyo buu hool leh, iyadana saasoo kale ayaa ururka ceegaag community action raashinka caawimada ay u gaadhsiiyeen iyo dhallaamo cunoba iyo wudwid. Marka ilaahay subxaanahu watacaala intii la soo baxday ilaahay xasanaadkooda ilaahay siiyo, dambigooda ilaahay ku dhaafo, meeshay ka soo bixiyeen ilaahay wax ka badan ilaahay ugu bedelo. Lacagtaasi waxay ahayd halkan ay ugu talagaleen 1400 bay ahayd. Dadka intii ugu jilicsanayd, dadka waa iska wada jilicsan yahay badankiisu, dadka intii ugu jeclasanayd deegaankan ceegaag iyo fadhi iyo dhilaalaba 152 qoys ayaanu u qaybinay raashinkaas. Halkan maanta waxaanu ku qaybinaynaa caawimad deeq naga soo gaadhay jaaliyadda u dhalatay deegaanka. Deeqdaas oo ah deeqdii aan ahayn deeqdii ugu horreysay ee dhowr goor horena naga soo gaadhay walaaladayada deeqdaas soo bixiyay. Marka hore u mahadcelinaynaa, waxaanu leenahay miisaanka aakhira ilaahay idinku kordhiyo. Deeqdaas waxaanu u qaybinay dadkii reer ceegaag iyo qaybo ka mid a hurfadhi iyo dhilaala iyo dad ka mid a waa mid. Waxaanu ku qaybinaynaa raashinka caawimada ee ay jaaliyaddu soo dirtay magaalada ceegaag. Jasallaahu khayr, ilaahay khayr iyo libaan hadin ka siiyo kuwiina soo diray. Dad idinkana waxaa idinku jirta faa'iido badan akhriya adduunba ku liibaana. Annagu waxaanu markhaati karinaya haddaanu nahay odayaashii iyo maamulkii in dadkii loogu talagalay raashinkaasi maanta in dhankooda waxaa halkaasi ka mahad celiyay dadka deeqaasi la soo gaadhsiiyey. Iyaga iyo jaaliyaddaanu u mahad celinay ilaahay mahadda ha gaadhsiiyo wixii maxaan ku dhahaye waxaa noo soo diray deeqdaa noo soo diray. Waxa weeye waa culimmadii iyo deecuqayshii codkaradiina way nala joogaan, waana nala siiyo, waanu guddoomanay raashinkii. Waa ku salaanay ilaahay awooddiisa ha idinku garab galo, awooddiisa allah ha idinku sharfiyo. Sharafsiga waxaa noo soo dhiibtayna waana soo gaadhay si wanaagsanna. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada ceegaag Axmed Ciise Cawil. Deeqdan raashinka ay soo bixiyeen ururka ceegaag waxaa aanu ka guddoonay ururkaas loona qaybiyey dadkii jilicsanaa ee ka kala yimid deegaanada ceegaag iyo horfadhi dhalaamo cunay iyo hegla ka dhacday. Waxaanu idinku ducaynaynaa wax khayr qaba allah idin siiyo dadkii soo bixiyey. Baahi badan baa ka jirta degmada iyo kabaabigeeda. Anagoo goob jooga ah waxaanu caddaynaynaa raashinkan dadka jilicsan in si cadaalada uu qaybiyey. Ururkan ayaa wuxuu sidoo kale deeq gaarsiiyey deegaanada kale ah dhiilaalo, dhallaamo cunay, buu hodla iyo tuulada hegla ka dhacday. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV.